سمالان هنواتو سمالان هنواتو ادغو سمالان هدو هدو سمالي هدو حمر نمي انو دو بيغنا حمر مي انو دو بيغنا dabaad markii aanu xasuuq iyo isugaysanay dilmo ee waa kala goosanay roonida xagga wanaaga abidna iska arimayne aan iska deena aan sharafeynta degmada wadamago ee gobolka saraar ayaa waxa ay si adag u taageertay isla markaasina u bogaasay heshiiskii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku gaareen waddanka Itoobiya heshiiskaasi oo ahaa in 220 badacas ee Soomaaliland laga kireeyo waddanka Itoobiya iyagoona Itoobiyana ay sheegtay inay aqoonsanayso Soomaaliland hadaba shacabka kala duwan ee degmada Wadaamago iyo gobolka Sare ayaa waxa ay si adag u bogaadiyeen heshiiskaasi dhexmaray labadan masuul munaasabad siyaasadeed loo seegaasimay oo lagu taageeray heshiiska badda ayaa waxa lagu qabtay dawladda hoose ee degmada Wadaamago iyo gobolka Saraar waxaana halkaas ugu horeen ba ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada haweenka iyo sidoo kale wax garadka iyo dhalinyarada maayirka degmada Wadaamago xogayaha dawladda hoose ee degmada Wadaamago waxaana ay dhamaantood taageero mug lagu muujiyeen heshiiskaasi dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxaana ka mid ahaa hadalladii haddaan u nahay dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar intaa waxaan u dhaafayaa haddii aanu maanta aanu u taaganahay arrintaa waxaan u leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa 26 Juun ilaa 6-dii xornimadeeda ay Ingiriiska ka qaadatay in ciidka adkaan kartaa ma jirto cidna ugu hajami kartaa ma jirto dalkana annaga ale xabar ka soo buuqaya waxaanu kuu sheegaynaa 2019kii baanu ka goolay anagu kala soo noqonay xornimadayada Soomaaliya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan ka salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranku waxaan u leenahay madaxweyne ku soo oo ku hoogsu waxaan u garab taaganahay dowladda Soomaaliland iyo wasiiradeeda waxaanu halkan kaloo ka salaamaynaa dowladda Itoobiya oo xiriir fiican maanta la dhex maray waxaan u leenahay adduunyadu ha itiraabto Soomaaliland way u qalantaa way u qalantaa waxaan u leenahay waa inaad aqoonsiga iyaga maanta annagoo dowlad hayn ilaa iyo 1906-kii Soomaaliya annaga ka dowlad horeynay annagaana la aqoonsaday dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland 6-kii bay qaadatay 4-7 waddo baa ictiraafay maanta bari maynu intaa waanu u sabraynay 3-7 sannadood baanu baryaynay wayna sii day waayeen waynala dagaalameen eedheer bayna ugu sameeyeen 50 kun oo qof baa u dhintay haddaanu nahay reer Soomaaliland maanta arrintaa ma aqbalayno Maraykanka Ingiriiska Abudabay dhammaantood waxaan u leenahay Afrika waa inaad Soomaaliland si degdeg ah u aqoonsataan waxaan soo dhaweynaynaa heshiisada uu galay madaxweynuhu la galay Itoobiya taas oo ay noqonayso arrin ganacsi oo ku saabsan maalgashi ay sameeyeen Itoobiya iyo Soomaaliland arrintaa waxaan u soo dhaweynaa si aad iyo aad iyo aad ah waxa laga beeminaa waxba la kala kareystay dadkuna waxba dawladuna waxba kala kareystana kuwa hore waa kareysan yihiin waanu taageersanay hawsha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo hawsha ka naxday ama nacebna dee anaguna waanu nacebnahay halkan waxaanu isugu nimi xafladii ka dhacday arda sababa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaarihii Abiy Ahmed isugu yimaadeen arda sababa xafladii halka ka dhacday shirkii ballaadhnaa waxaanu ku taageeraynaa wixii ka soo baxay ayaanu ku taageeraynaa madaxweynahaanu u yigmanay madaxweynahaanu u dooranay wax halaale wixii taa iyo wixii lamidaba madaxweynahaanu u dooranay wixii uu gaaray ayaanu kula soconaa diyaar u nahay taageeraynaa wax halaale wixii ka hor yimaadana waa iska hadleen wax halaale wixii ka hor yimaadee shirsaanka Soomaaliland in nacebna waa iska hadleen mana yeelayno mana aqbalayno haddii aanu nahay degmada Wadaamago gobolka Saraar waxaanu leenahay waxaanu ku taageersanahay madaxweynuhu arrintaa uu gaaray waxaanu leenahay Itoobiya ictiraafka noogu dhasado ku dhawaaqa 20 kiiloomitirna idinku dega ee la idin siiyey taasaanu raalli ka nahay
وحي كاسو هرسيدان او اسكا حضيان وحاكالو هلقان كشيغيا باريكي هوري اي انو اللحدة كي لدونا نايين تانو حرنبالي هلاي اي عالم كي كاسا بايسان اي هرقيسا اي انو كوفر لدونا ناي اي وحبنا لكسيه مينا لغو قماضي اي داركينا لغو قماضي اي لغو بابي اي فرماشا كدبكعي اي افرتا كورن نغا سوحي اي ماتانا رقا اي دماد اي دين تالي سوبة هايستي ماتانا الان qayb tayadii la qaatay hadaanu Soomaal leenahay afka dhalinyarada degmada Wadaamago ujeedadeedu noo tahay soo dhaweynta madaxweynaha iyo hambalyaan u direyna madaxweynaha dalka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay ixtiraafka uu noo raadiyay iyo cilaaqadka uu la galay dawladda Itoobiya dawladda Itoobiyana cilaaqadka horeba waa nooga dhixiyay waana ku mahadsan tahay ixtiraafka aan ugu dhawaaqdo dadka laga kireeyay waan ku garab taaganahay wixii ka hor yimaadana haddaan nahay degmada Wadaamago iyo gobolka Saraar iyo Soomaaliland waanu ka soo horjeednaa wixii ka hor yimaada halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland heshiiska la galay oo soo dhaweynay Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed aan hadaan nahay dhalinyarta degmada Wadaamago mar walba aan ku garab saarnaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliland heshiis kasta iyo si kasto dawladda Soomaaliland rabo in ixtiraaf keeno madaxweynaha waa taageersanahay Soomaaliyana waxaan leenahay war Soomaaliland way dhaqaaqday xagga nabadda xagga xasiloonida xagga wanaaga abidna iska arimaynay aan iska deenaa aan sharafeynta madaxweynaha qaranka Soomaaliland sagaa xaq leh inuu maanta difaaco dalkiisa iyo dadkiisa waxaan halkan taageeradan aan u soo baxnay degmada Wadaamago waa taageeradii madaxweynaha iyo la taliyayaashiisu gaareen ee ay ka soo hooyeen Itoobiya heshiiskeeda waanu ku taageersanahay oo waanu soo banaan baxnay oo waanu raali ka nahay waxa laala wixii dalkayaga wax noogu qabsoomayaan inuu madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa iyo madaxweyne ku xigeen kuma gaareen inay noo gaaraan waxaanu ku noolaano isku maamulo oo dalkayagu har ugu maro lagu aqoonsado laba saddex iyo soddon sannadood ayaanu imika dawlad madax bannaan ahayn ictiraaf kii way noo diiday Soomaaliya waxa weeyaan dadku hadduu walaalo yahay oo isku Soomaali yahay dee waa ka dhaxaysaa is-aqoonsiga iyo wax-isasiintu waxba nagama kala maqnaanayaan haddaan nimanka iyaguna aqoonsano iyaguna ayna aqoonsan waxba ka maqnaan maayaan waa waxaanu isu baahannahay walaalaanu nahay Soomaali baanu wada nahay laakiin magacyaanu kala leeno Soomaaliya iyo Soomaalilan baanu imika nahay ilaa iyo Ingiriiskii lixdankiina waanu kala ahayn oo Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed baanu kala ahayn dabeedna markii aanu xasuuq iyo isu gaysanay dilmo dee waa kala goosanay madax bannaanina waanu isku taagnay saddex iyo soddon sannadoodna dhulkayaga dawlad iyo nabadgelya ka jirtay dhibaato iyo wax kaleetoona kama jirin dalka kalena waa kaa qiiqaya meel waliba qiiqayso annagu nabadgelya baanu haysanaa dabka inagu shideen baa iminka berber naga soo yaro gaadhay dabkii ay nagu shideen yaa berber naga soo yaro gaadhay kaana waanu ka bogsoonaynaayo waa dhammaysanaynaa waxaanu leenahay ku soo dhawaada ictiraafka lala siinayo ee aanu u baahannahay walaalaha iyaga Soomaaliyeedow haddaa NFD tihiin iyo haddaa Jabuuti tihiin iyo haddaa Itoobiya tihiin iyo haddaa Soomaaliya tihiin iyo haddaa Puntland tihiin ku soo dhawaada oo noogu dhawaaqa aad iyo aadna noogu dhawaaqo oo hadana soo daayo oo garabkayaga soo fadhiisa garabkiinaanu fadhinaaye bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaanu taagnahay soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guusha uu ka soo hooyay Itoobiya waxaanu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay boqolkiiba boqol baad mahadsan tahay horumarka dalka waad ka shaqaynaysaa horeynu u soconaynaa xamarna dib u eegi mayno horeynu u soconaynaa xamarna miyaynu dib u eegna xamar miyaynu dib u eegna Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Muuse Biixi ha noolaado ha jiro ha joogo mar kale ma ugu celinaa mar kale Muuse mar kale ma ugu celinaa maanta waxaan isugu soo baxnay taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku saabsan heshiiskii maalgashi ee uu la galay dawladda Itoobiya waxaan leenahay mar koowaad hambal iyo
وسود وين إنا أنا كوكو هذي يا في دقمة وذا مكو ملحوينا أنت كوكو قرب شغنا وثاغير صن هاي وحنو كلمة عيدنا شيء اللي بالشدة كلا دوين غير زمان لان طب هذه شرط خلنا بحلوك شيء شيء ذا فلك اللي في مش تعرف أنت حوي وهشي اسمه القشوة هي قال كنا نين الدنيا ده لا قصي هشي يلا قشا وقرنا سايو حيوت هاي وحيوت هاي فرمر بيوت هاي أنت بس واحد يكون هذا طالع اعتراف في سومالان الله أكبر سومالان هنولاته سومالان هنولاته هذا هو سومالان هدعو هدعو سومالي هدعو سومالي هدعو وحلالي وحي شرتاك سومالان عب هدعان هل كان واحد مسلم مقيا ميسان لا هل كان واحد مدى وذا مقوا واحد مسلم ميسان يمقلو وتاغيرنا شركه كدعي مقالده عبد السبابا مدحوينه جمهوريه الصومالي لان يا ابي احمد اي كشرين هشيسكي هشيسكي لباتن كميت كيلومتر ابدعها الا كلا كريستاي وحان عادي ادو تاغيرنا شركاس وحان هلكن كسلامنا مدحوينه جمهوريه الصومالي لان وزير كارمها غداها وسير مدحوينه كحجانك سيلعي ان قدوميها قرأ قرأت ذا دمان واسكلها وسير هذا ايه كمرود دا سومالي لان ان وحا كلوان عادو السلامنا الدولة دا اتوبيا كارهان رئيس الوزراء ابي احمد او قرتاي وحي سومالي قرأ وذي دادك نوف سومالي كو وضع هذا الله قرأ وين قرتاي آدي آد بانو سود وينينا لبا تنكرنا هلا قلت رام دحوينا وعطي هلاك هلا ذكر أيه عبد الرحمن مش عليه تلفزيون قعد كبار يقع أفريقا ما قال هذا عينه بقى وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطي رأي هذه إذا نماني يديد سيدا سان سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا iyo adeegis gaasinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid waafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qalmo joogta